برنامجكي شيكا قابل شكري اي ادون كاني شخصي ولي بوان نوع انا شوقا ماقان شيكا دا تعايل كيو شغلة دا حصوص تالي شرحات بالقصي شماق ويا عاشق وكمكور نشوي قرة مشرحي كراية وحي شاكر كامقا شيكا قابل كلا سعو شكل ويا عاشق وشخصيات كلا قلا شرال لقد وبيو شريا نبض مدكو يهي شيكا قابل كلا سعو وعن أغنك سنة دقيسية شاقي مها يقايها لأسيدة توسكا هوذي نوغالا حري رو أكون سودواذا برنامج كي شاكا قابني وليبا شاكا دي لما قعب بحضي قول درجة عيل قد ملوغلا أقيب تيدي أفراد qaybti saddexaad ee aynu soo gudubnay waxay ino maraysay iyadoo markaasii Suhayb iyo Waliba Hibaaq ay si lama filaan ah isku arkeen isla markaasna uu Suhayb in badan dareemay in dhanka Hibaaq ay wax badan ka jiraan isla markaasna uu culays in badan dareemay Suhayb walow uu culayskaasi dareemay haddana runtii ma jirin wax markaasii fudeyd ah oo uu sameeyay hase yeeshee waxa muuqanaysay inuu in badan runtii waxyaabo badan niyadda iska yiri hase yeeshee ma aysan u muuqanin in waxyaabahaasi oo dhan ay suurtagal u noqonayaan haddaba qaybtan afraad waxaanu ku soo qaadanaynaa in markaasi Suhayb uu in badan israacsiyay gabadhii Hibaaq ahayd daqiiqadihii yarayd oo ay agtaagneed isla markaasna ay weydiisanaysay bal inuu u diro telefoonka si uu markaasi ay u waato meelaha ay daneynayso hase yeeshee waxyaabahaasi oo dhan uma aysan muuqanin Suhayb oo in badan ayuu waxa uu markaasi aaminay in gabadhan xuralcaynta ah mar un uu si fudud gacanta ugu soo dhigo hase yeeshee taasi waxay barbaleen u keentay maskaxdiisii yarayd oo suurtagal ka dhigtay in badan ay ku sii mashquulsho sidii ay markaasi ula xiriiri lahayd Hibaaq oo aan bal ogeyn meel ay markaasi Jaani cirib bigtay haddii aanan garanaynin meesha ay joogto iyo waliba muuqeeda suurtagal ma tahay in niyadeeda ay wali ku sii jirto ayuu iskula doodayay Suhayb isagoo in badanna runtii dad badan oo u yimaadeen isla markaasna daneynaya inay qadka amaba ay taleefanno dirsadaan maadaama ay meeshu ahayd meel baranji ah ay suurtagal u noqon weyday inay isfahmaan Suhayb iyo waliba dadkaasi isagoo in badanna runtii ku mashquulay la xiriiritaanka iyo waliba fursada labaad ee uu ku heli doono Hibaaq iyadoo marxaladaasi ay jirto ayuu haddana runtii isla sheekaysi bilaabay walow ay markaasi aad ula yaabeen dadkii daneynayay inay markaasi baranjiga taleefanka ka dirsadaan iyagoo markii ay weydiiyaan qofka meesha joogana oo in badan runtii ku sii mashquulsan yahay erida gadaasheeda iyo waliba luqluqyada isagoo ka sii fiirinaya bal in ay markaasi sharqanteeda ka sii yeerayso gabadhii Hibaaq ahayd wallahi billahi ya boy meelahaana kama muuqato ku dhe laakiinse waxaan u maleynayaa in waqti aan waqtigan ahayn oo dhow ay qoftaas iman doonto hadii ay suurtagal tahay laakiin aniga naftigay horta taleefan iska dirdirsigeyga iyo shaqadeeda xataa waxaan u maleynaa inaan iloobay in badan laakiin way habboonaan lahayd inaan qoftaas si fudud aan ku helo waxaa iila muuqataaba in waxyaabaha aan ku riyoonayo ay tihiin waxyaabo aan caadi ahayn oo suurtagalna aan ahayn hase yeeshee runtii waxaa habboon inaan danteeda ka fikiro ninkii muxuu ahaa Faisal ahaana waxaan u maleynayaa jabaqdii saacadan inay soo dhowdahay talow anigana in badan wax aan la ogeyn iyo gabar iyo waxbaan ku mashquulay waxaan u maleynaa waxaas dhibaato inaan kala kulmi doono hase yeeshee suurtagal way tahay kulle bal hadda asagaan sii wacayaa bal haddii ay suurtagal tahay asalaamu calaykum wacalaykum salaam haddaan rabo inaan kusoo waco war Suhayb niyow horta wacitaankaagu hadambeeye
horta een macaamil fara badan baynu leenahay meesha waa goob ganacsi waa branchi een arigu waxaan ku keenay in aad dadka taleefannada u dirto aad u shaqeyso een waa laga soo dacwoonayaa dad fara badan baa ii yimid waxa dhahayn waxaanu rabnaa inaad inuu taleefanno diro waba iska mahadsan yahay ma aqaan meel uu ka fakarayo een maxaa kaas yeenay say wax u wadaa ani wax iga siiya ma jiraan wax dhibana ma jiraan horta halkan waa goob shaqo aniga waxaan kugu yartay inaad ila shaqeyso kuguma iman in kuguma yeeran in aad iska fakarto ama danahaaga khaaska aad iska qabsato meeshan waxaan kaaga tugada in aad ila shaqeyso aad ii joogto haddii aad ii shaqeynayna daan magaalada shaqaale yar way badan yihiin dad kale raadsanayaa walaalo haddana shaqo diyaar ahayn ii sheeg say wax u wadaa adig waxyaabahaasi oo dhan meesha maba yaalaan sideed wax u wadaa horan waa lagaa soo dacwooday dad baan ii yimid waxay dhan cabaar dhan baanu kor taagnay taleefon baanu rabnay in loo diro meel kaleba ka fakarayaaba miya anigu branchig waxaan kaaga tugada inaad fakadho mise inaad dadka telefoonna u dirto ood shaqeyso may waa runta waxwaaye waxa waxaasi oo dhan oo waxa waxaasi ka waa maxay problemka ku haysta maxaad ka fakaraysaa anaad ila joogtaa mushaar baan ku siiya horta waxaan kuu sheegaaday fursad isiiba waxaa jirta niyahow branchiga waxaa timid gabar markaasi runtii sisi kale iyada dhan ah laakiin macnaha wax saasa haddaan ku gartay gabar baa kuu timid telefon bay kaa dirsatay dabcan ayadii qalbigaagiba iyo maxaan kuraday meesha aad joogtay gabadha raacin miya miyaada nin dhan oo mas-uul oo meel looga tago adaan ahayn sidee gabar qalbigaaga u raacday branchi dhan baa kaaga tegay shaqee baan ku yiri goob shaqo weye meeshu dabcan waxaa u malaynaya xitaa markaa telefonka u dirtay inaad lacagta ka qaaday in kale xitaa war uma haysid maba aysan ku hadlin telefoonba ma aysan ku hadlin xataa taas haddii suurtagal tahay xataa telefoonka iska daayay wax walba u dir lahaa maya uma diri lahayne maya afkaagaa isku cadaysay wax walba waad u quuri lahayde waxaan ku yiri branchiga niyahow goob ganacsi weeye ganacsiga iyo saaxiibtinimada kala saar baa la yidhahdaa ama jeclow ama maxaan ku rabaa ka hel ama adigu ha kaa dhex baxda waxay doontaa ha ahaatee gabadhan aniga branchiga aan kaaga tagooday fadlan mar dambe ha ku mashquulin waxaan ku leeyahay wayahay wada shaqeyn waa iskuulka gormeen tegeyna oo iska soo qoreyna iskuulka waa iska soo qoreynaa anigu hadda waxaan barabeeyay inaan iskuulkaa soo qoro laakiin waxaagu waaba ku arkay ku cashaqeybe mid baa branchiga kuusoo gashay waa ku dhoola cadaysay way saaxib waxa soo iska jiraan waa iska xaal dhalinyare hadda iskuulka gormaan muxuu ahaa u laabanaa oo iskuul gormaan iga soo qoreysaa aniga kole iskuulkii xaafadaha ma kala aqaanay iskuulka magaalada horta anaad ila socotaa waan ku barayaa beri galab baan insha allah iska soo qoreynaa marxaladaasi iyo weliba isfahankaasi kadiba iyadoo ay kasii horeysay khayle iyo weliba buuq badan oo dhex maray suhayb iyo weliba saaxiibkiis faysal ayaa taasi waxay markaasi ka timid markii in badan lagu arkay suhayb inuu in badan ku mashquulsan yahay amaba maskaxdiisa ay jirto meel kale taasi oo sabab ka dhigtay in markaasi faysal yarow in badan ku caroodo saaxiibkii suhayb uuna u canaanto si aada isagoo u sheegaya in marxaladaasi ay tahay marxalad aad u adag loona baahan yahay in markaasi si wacan uu u dadaalo suhayb hase yeeshee waxaa markaasi ay ahaayeen dad saaxiibaa taasi oo markaasi suurtagal ka dhigtay inay si fudud isku fahmaan dhinaca kale iyadoo markaasi gabadhiisu hibaaq ahayd ay in badan runtii ay ku wareersanayd qofkii ay la ballansanayd ayaa haddana waxaa suurtagal u noqon weyday in markaasi ay si fudud ku hesho qofkii ay markaasi danaynaysay ama ay ballanta la lahayd inkastoo ay hibaaq runtii jeclayd inay in badan lugoyso ragga haddana waxaa u muuqanaysay in waqtigaas iyada la lugooyey oo ay suurtagal u ahayn inay markaasi wax walba oo ay fududaysato iyadoo marxaladaasi ay taagan tahay ayaa haddana wiilkii qasaayo ahaa oo ay iyadu ballameen kuna ballameen inuusan sheegin uu markaasi warkii ku taabtay oda warfaa taasina ay dhalisay in badan oda warfaa uu ka carodo waxyaabaha markaasi ay ku dhaqmayso hibaaqa in badan ayuu markaasi rajaynayay oda warfaa inay hibaaq iska dayn doonto waxyaabaha ay ku dhaqmayso hase yeeshee waxaa muuqanaysaa in aysan suurtagalo noqonin in markaasi ay qaadato hadallada amaba waanada uu u soo jeedinayo oda warfaa wax badan ayaan jeclaa inaan gabadhan markaasi xirxiro oo aysan dib dambaba u dhaqaajinin hase yeeshee waxay hortaagan duqdan cowralaa ayuu oda warfaha ku ganyuyacayay isagoo in badanna jeclaystay inuuba guud ahaanba lugaha ka jajabiyo gabadhiisa hase aysanba dib dambe dunida ugu soconin
intaasii kadiba iyadoo marxaladdaasi ay taagan tahay saacaduna ay tahay xilli dambe ayaa haddana waxa ay suurtagal noqotay in hibaaq ay guriga timaado isla markaasna ay la kulanto oo warfaa guriga hore jiifa runtiina ku gaadgaadaya sidii uu mar ula kulmi lahaa iyada maadaama ay socoto xilli dambe hase yeeshee hurdo la tagtay odaga aawadii ayaa waxay suurtagal noqotay inuu soo kaco subaxda aroortii hore isla markaana uu u jarmaado masjidka hase yeeshee kasoo laabadka masaajidka kadib ayuu go'aansaday inuu tilaabo ka qaado waxbarashada iyo weliba waxyaabaha ay ku dhaqmayso gabadhiisa hibaaqa in badan ayuu runtii ku dhex daldalmayay jidka dhexdiisa isagoo runtii go'aanna ku soo goostay inay maantaba ay markaasi subaxaas isla subaxaasi ay isu raacaan iskuulka si uu markaasi usoo kontroolo waxbarashadeeda heerka ay marayso maraxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed subhana allah mar alla markaad loo baahdaa la waayay meel ay ka dhacdo xagee uu ka lahaday aabo meelaha jooga suuqa ayay aaday suuqa oo maxay hadda raadisay adeeg bay doontaa aabo aduguna waa huridaysoo maaha maya abula soo jeedaya waa kartay aka adugu ii waran ka waran xaalka adiga waa layga ka warramay warkaaga buuxa waan hayaa ii waran waran iskoolkii iyo hawshii iyo waxbarashadii iyo ka waran aabo waa fiicanyi meel fiican bay marayaan meel wanaagsan bay kuu maraysaa sow maaha waa gartay haye maxaa soo dhigatay maalmahan shalay cashirkee soo qaadatay aab waxaa soo qaadatay shalay caafimaad caafimaad baad qaadatay waa gartay mays aragtay yarkii may aabo qasaaya mays aragtee aab may qasaaya shalay ugu dambaysay waa gartay haye wuxuu ii sheegay isaga maxaa ka jira inaadan ayaantan iskoolkii aadin oo aad meelahan miriqda ku haysay buu ii sheegay waa cunug yaro been badan laakiin adugu runta aad baa utaqaanaa waa isku fiican tihiin sow maahan xagee ku maqlay xalayna goor dambe waa ku maqlaya adoo maqlayn baad mooday maiaaa riyoonaya miya riyoonaya anna waa soo jeedaa anaga waxaas leedahay sow maahan intaad habeenkii oodhan maqan tahay ood meelahaas warwareegay sidoo adda suuqa miriqmiriqmiriq ku haysid waan riyoonaya sow maahan shaqadaasaa bilowa sow maahan may aabo aad iyo aad baad u fiicanta soo baxa soo qaada buugtaadiyo ana kici iskuolkii baynu aadaynaa aabo aniga laba dhigtaa maxay tahay subax maayo wax galab la dhahaa ma jiraana soo bax soo bax soo istaag soo rasoo dhaqso soo dhaqso waad urta leh hadda laguma soo warceliyo taqaanwar uma baahni baan ku yiri aniga hadal laguma soo celiyo jaqjaq uma baahni yaa wax ku dhiga adiga macalinka wax ku dhiga maa dhigaaniga macalin mustaf baa wax ku dhiga haye caafimaadka maaha muxuu kaloo ku baraa maadooyin fara badan baad qaataan waxyaaba fara badan baad qaadataa oo muhimku a sow maahan haye ilakici soo qaada buugtaadii marxaladaasi kadib ayay oday warfaa iyo weliba gabadhiisii hibaaq ahayd usii xeedxeedteen dhanka iskuulka si ay markaasi uu oday warfaa usoo kontroolo bal inay wax barato oo ay waxbarashada waddo hibaaq iyo in kale hase yeeshee waxaa markaasi kashifmatay kaarta ay in badan daboolaysay hibaaq oo ahayd in aysan ba laba toddobaad tegin iskuulka hase yeeshee waxaa goobtii isku dhacay macalin mustafa iyo weliba oday warfaa oo in badan runtii ku dooday marxaladda taagan hase yeeshee oday warfaa oo aan in badan wax hubsanin ayaa waxa uu in badan ku dooday inaysan suurtagal ahayn macalin aanba ka warheynin ardaygiisa xilliga uu yimaado iyo weliba xilliga kale hase yeeshee runtii dooda kadib waxa ay isku fahmeen amaba ay isku afgarteen in macalinkana uu si wacan u kontaroolo hibaaqan iraahdee sidoo kalena oday warfaa uu in badan isagana gabadhiisa ogaado meesha ay markaasi la xiriirto iyo weliba xaalkeeda sida uu yahay waa iskoolka iskoolku soo kan maahan iskoolka waagii aan ku geeyey soo maahan yaad ka baxday yaa jooga iskoolka casharko si fiican waa loo qabay berito sukan keena casharka idinkoo ardaya iyo qaanaha sukan keena berito macalin salaamu calaykum xaaji warfaa waa nabad ka warrada xaalka ma fiican tihiin intaanu ognaha waa fiican mahan subax wacan oo wanaagsani wanaagsan sidoo kale haye gabadhaad ma garanaysaa gabadhaaso gabadhaadu maaha gabadhaedii inay tahay ma waan ogahay ha ii sheegina sidoo kale maysu taqaanaa
waa ardayadeedii wey gabadhan waa ardayadaadii aad wax bari jirtay soo maahan gabadhan aan kuu sheegay maalmahan ii maqneedna xagee geysay maalmahan wbebe way maqnay soo maahan kueli kueli ma ka maqneed magaaladana ma anigii baad leedahay miyay ka maqnayd maalmahan adan ma waana arag gabadhaada xagee geysay xaaj warfaa adaanba kula yaabanahay arigay bal hadda macalinna waa tahay nin weynna waa tahay waxaad ku sheekaynaysad maqan ma ardayaa yararka aad kontrolada aniga hadda weydiinaysaa maxaad wax ku bartaa maxaad wax ku qaadataa lacagtan laga qaadaa marka aniga haddana weydiinaysa maxaad gabadha wax ku bartahay oo aad macalinkeeda ku tahay oo aad iskoolka ku joogtahay oo aad ninka weyn oo garkii gabuur kale ku tahay xajuurfaa waa qaalo badan tahay gabadhaada intaa xasaysay oo iskuulka usoo diri weyda oo hawshii u dirsatay oo gurigaada tarweelka iman halkan ii fariiso war xasiyo xashin baa la ku geliye gabadhaada kaalayna ayaa yaray kaalay soo istaag soo dhaqso hay aabu maxaa dhacay maxaa kaash jira waxa uu sheegayo macalin muslim si macalin yahana maogee aabu anigu wax waa bartaa aad ayaa u dadaalaa intaan sorada wax soodi waa gabar fiican beed xaaj warfa ada aqoon la-aan ku dugaysa see way waxal waa runtaa macalin macalin ma iga raalleho macalin xoogaaan yaro taraanaxaye waan kugu siibteeye iga raalleho macalin iga raalleho khaladka baanaa iskalehe macalin raalleho khaladka baanaa iskalehe ii jilci macalin ii jilci ii jilci intay barigaysan imaam gabadhaada hadda laba toddobaad ma indhaha kama aan qaadin iskuulkana iima aysan imin xagigiisa gabadhaan bal iga warbixi adaanba warkaaba sugiyaabe bal weydiiye hadda weydiiye weydiiye macalin xagee jirtay dhe tabaaqi ha macalin xagee ku maqneed maalmaha macalin waaya xanuunsanaya maalmaha kan adiga maxaa anigu kusoo sheegi weydeen teacher tartan ma haysan telefoonkaa laiga gooyay saa daraaddeed ardadana maan arag markaas saa daraaddeed ayaan u jiray iskoolka maxaa aabaha xaaj warfaa qeelada badan ku sheegi weyde aabu waan ka baqay inuu macnihi dhaho waa ma xanuunsanaysa beenbeen aabu ku dil been badanaa waxay tiri waa xanuunsanayay naa maada xanuunsanayay maada xanuunsanayay xagee laga hayay ii sheeg xagee laga qabtay madaxa laga hayay ma madaxa laga haya madaxaya min jahdaa la kugo been badanaa waxay tiri madaxa laga hayo waa xanuunsanayay waa macalin waad usoo kontrooli weydeen warmahayo warmahayo haada maya awalbaan markii horaan macalimnadaada shaki iga jiray ii kaadi ii kaadi aniga ayadaa isku laabanay adigu ii kaadi ii kaadi ii kaadi macalin magacaaga laftiisa waa layga raacay waxaasoo dhan cidda ka dambaysa anaa aqaanay waxaasoo dhan cidda ka dambaysa anaa aqaan waxaasoo dhan adeer adeer gabadha hooyadeedba waxaasoo dhan ka dambaysa kelmad baanu kuu sheegaya gabadhaada iridaa kala bax dugda mahaalukaanu ardaydeeda ma yaqaanaan jarjarid iyo xanuun been ah iyo reere isqabqabsada iyo aabe waan ka warhaynaya ardaydeedu waa arday wada toosan ku taagan yaysaga baabeen gabadhaada kaxayso lacagteeda ma rabo haykeena maandame war aniga hadda laguma jeqjeq yiraahdo aniga haddaad tol baanahay haddaada rabo inaan isku dhacno gabadhaada maanta deega kaxayso war aniga iskoolladaa la waabadiy aniga horta laguma jeqjeq yiraahdo oo warfaada la yiraahdaa jeqjeqda kama helayo muranka iskuullada ilaahay waa badiyey iskool kalaan geysanaya haddaan rabo ninkaaga weyn oo intaa leeg aan isla yaabay ninkaaga weyn oo intaas leeg oo aan isla yaabayn oo ardadiisa aan kontaroolin karin walaa isaga tag meesha macalina ma noqon kartid meesha isaga tag macalin laga yaqaano waa maalihu geeska africa ilaa talyaaniga ilaa cambodiyada laga yaqaano bay leedahay maanta ila hadlaysa maya xadka badiyaha lagaa yaqaana m luuqluuqa meesha toonta badan baa lagaa yaqaana okaadi okaadi horta meesha waa meel waxbarasho annagu inaan waxaa u nimid wax barano wax ka faa'idaysano macalinkii iyo maxaan ku rahda adigu waalida inaad meesha isku dagaashaan ma aha adeer inaan yaroo aqli badan baa tahay waa runtaa meesha dagaal ma yaallo laakiin ninka weyn oo macalinka isku sheegaya oo intaa leeg oo magaranaysaa markii horantiyo burbursanaantiisa ka shakiyeeye yaano oo inta gabadhaa yartaa oo ardadiisa aan kontaroolin kara adeer adeer miyaa ka khaldana hortay dhegayso waa khaldan maanta war baa rabtaa war baa maanta rabtaa haddaadan rabin inaan isku dhacon oo bidkaa yaraan dabada aan kuu qabto irinta hadda kala baxda kala baxdaya idhegayso idhegayso xaaji warfaa waxaan kuu sheegaya iskuulkiiyo lagu yimaadaan xaaji warfaa waxaan kuu sheegaya horta macalinkii wey xaq buu nagu leeyahay waa aabbaha labaad haddii la fiiriyo marka inaad ku qayliso maadaama adigu waalid tahay labadiinaba inaad idinku isfahantaan meesha la raho haddaad idinku meesha meere buuq ka dhex dhalisaan annagii sidee wax ku baranayna waxbarashadiidi idinkaa daayacaya waa runta adeer inaan yaroo aqli badan baa tahay macalin mustaf macalin mustaf raalligaho macalin mustaf gabadhaadana lasoo hadaloo ha iska dayso bogoynta iyo adaaba ardaynimo u baahanba alla maanta macalin mustaf waa lasoo weeraray waa inaa ardayda dhan u yeeraa warbaxaa dalada tarisa anigu ardayga iskoolkan ka taas oo kalaa tahay
tan kala kala raar iskool ka nista haye oka ma laba todobaadley ma taayader ma todobaadley ma aanu iskool ka waan dhigtaa ayaa weeraraader macalinka laba shay karam yaa qalada adiga soo weeray macalinka weer maxaa ku soo weeray ma dheeraan ardayda ku wacay waxaan ku soo weeraray galaaska ma u timi macalinka lagu tan maanta ku qeyleysay war macal macalin macalin macal aaduna raal leeyahow ala macal ma khalad nuri adu hatta ardaydu waa khalad kaaga aragtay macalin iska dhaafo aanigana hadde macalin hadda waalid baan ahay oo aduna hadda markaan arkay gabadha aad leedahay laba toddobaad bay maqan tahay ardayda waa loo sheegaa macalin macalin baa tahay macalin baa tahay waa ardayga gooya waalidkaa la soo xiriirtid waa ardayda iska soo fariisatid laba toddobaad ma hale ha laba toddobaad ma arag bil maxay tahay waxaas macalin macalin adigu raallina ohow khalad haddaan kaa galayna haddii kolay nin khalad laga geli karaa waa tahay waan kuu seedaayay meel iska raallo raalli iskaho macalin iska raallio gabadhaas yarna anaa tallaabo ka qaadi doonaa waana ku imaan doonaa macalimad baan ku imaan doonaa xaj warfaaw waxaa samaysaa wa gabadhu waa daris baan nahay daris baynu nahay xaq baynu isku leenahay gabadha ii keen maadkad iskuulkeeda usoo dir waxa barato adna waxa weye waalid baa tahay haiska dhakan weynaane waxaa samaysaa gabadha maalin kasta waardiya oo gabadha had ka warhay dubaaqay haatijar maanaa ku xumeeyeen may titer xumaan ma jirta laabirka waxaa waxa ugu soo sheegi weydaan caqliga lahayn iska soo kaa dabageliya burka yirtaba tiijar aabanu iska qeellee laakiin macnaha aabba waxba u sheega lakiin isagaan qaadano macnaha wuu ku dilaaya intaadan waxu sheegin ba man saxda laa maalaadi leedaha maalaadi leedaha intaa shan iyo toban beri goysa aad luuqluuq ku jidha iyo meel maanu maala meelay jiiro jiirooyinka ay sheegi jireen dhalinyaradu intaad gashay baad leedahay aaba maxaad ii sheegaysa aniga abaan tus ayaan ku barta adiga ayaa iska qeelna oo lagu soo bufi ad waxaas maria hadda kadib anaa aqaan go-aanka aan yeelayo waxaan yeelaya anaa aqaan adiyo hooyadaada inaan tallaabo idinka qaado weeye inaan tallaabo idinka qaado macalinkan ana aqaan anaa magaraysa gacanta aan laabi doonaa macalimiinta meesha laga galaan aqaan laaye meesha laga galaan aqaan afka waxu marmarin doonaa waa hadda ila waa isxulufaysan doontaana waa idiin jeedaaye ogees baad wadaa iyo shaqa noocaase anaa aqaan waxaan yeelayo saacaddaa laga bilaabo go-aan baan gaarayaa ilaan xaaj warfaac baa la yidhaahdaaye waa inaan go-aan gaaro saddexdiinaba inaan tallaabada idinku haboon idinka qaado weeye iska dhaafana aqaan waxaan yeelayay aabuu been baa lagu soo sheegay wiilka yara beenta badan aad qasaaya aad leedahayna waa ida daran yahay qasaaya saad u tiraba duruubuu qasaayaay akhlaaqda aabba ka dhintay isagana meeshina waa iskuule dhiganaysa wayaana macalinkii baa tahaye idinma kala eriyi kare macalin la aqli yeelo oo nin weyn iska dhig oo maskaxda fur inaad nin aqoon la tahay macalin way kaa muuqataaye meelaha aqoonta labasho bay kugu dhacday dhinac bay kaa murtaan umalaynayaahe macalin aqli yeelo oo magaranaysaa meesha iska tiiriyo nin weyn iska dhig nabadgelyana yarkii la oran jiray qadsaaye qadsaayo nin haddee waxgarada ah waa nin yaro waa ninkaan reerka ugu jeclahaye isagana iskoolkan keenaya haddii aan la idmo asagaa wixii warbixina iisoo gudbin doona saacaddaa laga bilaabo macalin si gaaraynu wada xiriiraynaa saan doonaan ma garanaysaa salaamu calaykum wasalaamu calaykum xaaji warfaa u ballamay war ilaa annagaa waxa aragnay war bal xaaji haye macalin haye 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 macalin haye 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 macalin waa hadda kadib waynu si gaaraynu u xiriiraynaa macalin xiriir baan yeelan doonaa ah xiriir baynu yeelanaynaa meeshan iska tiiri baa ku yiri guud ahaanna barnaamijkii sheeko gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday guurdalo jacayl godma loo galaa qaybteedii afraad intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa waa soo saaristii madar iyo weliba soo tabintii wadani iyo dhinaca farsamada oo igaha qabtiray xuseen cabdiruus tan iyo intaynu barnaamijka la mida ku kulmi doono waa dhammaan bahweynta sheeko gaaban oo idinleh meel kasta oo joogtaan nabaadiino